السلام عليكم ورحمة الله وبركات أصحابي. السلام عليكم. ما أنت وحن نلشرين قرينا يا بسكوت أنا أنا جو أستمعت شكالة أنا ما حد نسكو جي جيست بسكوت كواكن عن كم بوجي أدو إني بسكوت وصايا كوي شاح بسكوت كي شاح اللي قلنا يويان ساسا دو بربر سنة ساعة ويرجع تبيني ساعة أنا حقنا وما تجيبيني ست oo sidoo kaaga noqon budul marka waxaan sameysanayaa shaqoolihi koob shukra in kakaogi koob aanu maxaydanay powder aan bacana nido raali yahay kakaogi maxay hadana maalintaas aan nimaa tushin bal insha Allah way ku jirtaa kuwayga kaleeyta adaa doontiin waad ka arki doontiin koob aanu caadiya aanu hinaan cabayno aanu kasto cabaysid baa saga darsan was dhigalin dabkana waad ugu yaraa maxay hadanay waad ka naaqusan waxa marka sa iskuula dhigalisid waxa ku dari subdad aan badibeer in yar iska rombad ku dari iyadana saasadu dhigalin ma sha Allah udgoonka marka alaabta sa isugu dardad inta ayarna waxa weeyaan vanilagi aan likid ka haweeyaan ki border ka maaha taas marka arfiga ka baxaya maasha Allah taas baad marka isugu walaaqtay sadex galisid ma ku sida ku noqdo oo saw soo karkaro hiddeti waxay ka dhigantay u bislaaday waad ka soo dhaadhicsan buskudkii aad jajabshatay basaa ugu shubi waad sadex galin idigiisa waad la walaaqay oo sadex galin waxaad ku soo shubi haddana beebarkaabaad soo qaadan waa kii baalada buskudkii loo dhigay beebarkii yaraa alamiyon baad ku hoosaysiin isagaad duubi si waxaad u duubi maxay hadanay si yaroo fudayd baad oo maxay hadanay aanan isku tuultuulmin ayaad u duubi sidoo maxaydana isku qabsaday isagu isagu markan uu yarad in yar fardir isbuu yahay markaasan u duubaysid waraaqada sida ugu wala duubi alamiyomka dusha kaga duubi sidii maxay hadanay furunkii maxaydana suqaarka la ismarinayay maqaxiyihii lagu iibinayay siisiyo kalabaad u duubi waxaad galaaseerkaad gashan ila maya adigu saacad marka anigu shukulaha waan isticmaalay adigu laakiin any kind of shukula waa iska isticmaali kartiin laakiin shukulu wuxuu u baahan yahay inaa weberka maxay hadana ku dirtid haddii aad degdegaysid kareem waxa soo diirsanay shukulaha markaas weberkana maxaydana dusha kaga darsan laakiin anigu ma degdegin waan isku darsaday waan iska dhigtay intuu isaguna uu ku jiray freshka ku jiray amba glaaseerka uu ku jiray markay saacadii ay maxay hadanay gaadhay 1 hour waan ka soo saaray asxaabe maasha Allah aynku ku soo baxay quruxda iyo macaankiisa maleeni maysid saasad maxay hadanay waraaqadii uga furfuray waxaan imkana shukulihii aan laaqay ayaan dusha saa uga marmarin kubaayada yaryar weyn waxaan hoosta uga dhigtay siduu dee halkan hoosta hadaan dhigo shukuluhu uma wala gaadhayo siduu u wala gaadho tani baan ku gaarsiin kubaayadaha yar baan hoosta u dhigtay saddex yar kubaayadood markaas saan u marmariyay haddana ilaa 15 minutes iyo 10 daqiiqo uu ku intuu ku engegayo baan iska daawaa kan asxaabey hadaba maasha Allah maasha Allah asxaabe waakaas saasuu ku soo baxay macaanka quruxda asxaabey la soo eega sidaasuu ku soo baxay soo tijaabiya insha Allah haduu ilaahay idhaaho khayr badan baa nii ogahay aan subscribe-kana inaan la isla ilaabin insha Allah waan wala salaamayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
الإسلام يا محمد وانت قلو قرصة وبحضيحة.